بوليس كدالكا مال ديفيس ايا حري لبا وسير او اوود بدنا مدى ديرنا لشاقين ايا مدح وينها دالكا سي مال ديفيس محمد مزو وحالقو ايدي ان السحرين او سحر كمدو ايكو سمعيين مدح وينها سي دانهو دا غاركا وغفو شدان عادان ايا نقطة دعضو اادو هادل هيان وربهين تا عالم كما داما ان هرالا غبران ان قف سياسي اح او اديكسدو انا دا سحر كاف جميل سليم او اهد وزير الدولة وسرد ديغان كاي نينكي دي هوري اي ادم رميس او اها وزير مدحتو يدا يلا وقف او كالي اي بوليس كامال ديفيس حقسيقا او تعابينا صوب الله حرينا ان السحر كوهستين مدحينا هدل كاس مال ديفيس لابدا وزير لحري اي وحا لو اركي شخصيات كو قدو اي مدحينا ها او سندي او قدن بي انا وحل لغا قادي سمر كان مدحينا ها هانتي ديسا اي حفيز كيسا اد او دوقا يسيدا اشيغان صحافة دل كاسا waxaan madaxweynaha la shaqeynayeen ay joojiyeen sara qabteen intii uu ahaa gudoomiyaha caasimadda Maldives ee Mala waxa ay la soo shaqeynayeen muddo dheer ee madaxweynahan markii uu ahaa gudoomiyaha caasimadda Maldives ee Mala ayuu saaxiib dhow la ahaa labadan shakhsi oo ah haweeney iyo ninkeeda oo wasiir ka ah ee dawladda ee dalka Maldives waxaan loo tilmaamayay in muddadaasi waxyaabo u suurta geliyay in xirirkaasi uu la yeesho madaxweynuhu uu iska fogeyn inay ahayd arrimo sixir oo ay labadaani shakhsi ay u sameeyeen madaxweynaha sidaasina uu madaxweynaha ugu hoggaansamayay wax walba ay yiraahdaan dhacdooyinka la yaab kale ee arrintan ayaa ah in madaxweynaha uusan marnaba uusan ku fikirin weligiis inuu xilka qaado ismarkaana uu la xisaabtamo halka ay dhacdo in mas-uuliyiinta kale marka xilka loo dhiibo la xisaabtamo shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. وهل كان يغبيكو ومرول بيستعمال